dalka ka hor dhibaatooyin kala duwan la isugu dhifan jiray shacabka oromada iyo soomaalida balse arrintaasi iminka laga gudbay kulanti wacan oo wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af soomaaliga ee luqadaha i tv oo si toos ah aan ugu gudagelayno maxamed maxamuud ayaa soo gaarsiinaya wararka aan idinku talagalnay waxaa la sheegay isla markaasina wararka ugu horreeya haddii aanu ku bilowno waxaa fursado shaqooyin oo ballaadhan loo furay shacabka islamarkaasina haweenka ayaa shaqooyin ballaadhan oo kala duwan loogu furay si fursadaha shaqooyinka ee haweenka kor loogu qaadi lahaa islamarkaasina ka qayb qaadashada dhinaca dimuqraadiyadda kor loogu qaadi lahaa ayaana door weyn laga shaqeynayaa waxaana la sheegay in ka qayb qaadashada haweenka ay siyaasadda ku leeyihiin si kor loogu qaadi lahaa dadaal weyn dowladdu ay ugu jirto cabdiraxmaan sheekh cabdulaahi ayaa soo koobaya kulankan oo ah mid ay soo agaasintay wasaaradda haweenka caruurta iyo weliba dhallinyarada ee dalkan etoobiya ayaa waxa uu ahaa mid looga xaajoonayay koruqaadista kaalinta dumarka ay ku leeyihiin arrimaha siyaasadda iyo weliba sidii doorashooyinka lixaad ee dalkan etoobiya ee dhowaantan qabsoomi doona looga dhigi lahaa kor loo qaado ka qaybgalka dhinaca dumarka ee ku aadan matalaada arrimaha siyaasadda haddaba kulankan ayaa waxa uu lagu sheegay in sharci ahaan dunidu ay dumarku ay xuquuqo asaasiya u leeyihiin arrimaha dhinaca bulshada iyo weliba siyaasadda balse marka la yimaado dalkan etoobiya ay aada u hooseyso ka qaybgalka dhinaca siyaasadda ee ku aadan arrimaha dumarka caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaallo in dumarka sidee loogu talagalay uga qayb qaataan arrimaha dhinaca siyaasadda ayaa waxaa ka mid a fikirada bulshada dhexdeeda ee ku aadan in dumarku ay kaalin lixaadle ka qaadan karaan arrimaha dhinaca hogaaminta haddaba wakiilada dumarka ee kakala socda xisbiyada kale ah xisbiga sinaanta iyo weliba xorriyadda xisbiga dhaqdhaqaaqa axmaarada xisbiga izema iyo weliba xisbiga barwaaqo ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay wixii haatani ka dambeeya ahmiyad la siiyo sidii kor loogu qaadi lahaa kaalinta dhinaca dumarka ku aadan ka qaybgalka arrimaha dhinaca siyaasadda sidoo kale dumarkan ayaa waxa ay tilmaameen in ay tahay inay xisbiyada ay qorshahooda ku darsadaan sidii qaybaha kala duwan ee boosaska hogaaminta iyo weliba boosaska wakiilada shacabka ay dumarku ay uga qaybgelin lahaayeen korna ugu qaadi lahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka caruurta iyo weliba dhallinyarada ee jamhuuradda dimuqraadiga federaalka etoobiya marwo mune axmed oo ka hadashay kulankan ayaa waxa ay caddaysay oo kaalin muhiima ku leh bulshada dhexdeeda ay tahay in la bedelo fikirada khaldan ee ku aadan dumarka dumarkana laga qaybgeliyo heerarka kala duwan ee hogaamineed waxaa sidoo kale qaybaha kala duwan ee xisbiyada siyaasadeeda dalkan etoobiya loogu baaqay in ay hirgeliyaan sharci dejiyaasha heer federaal ama baarlamaanka federaalka dumarka ay ka qaybgeliyaan xisbiyadu 37.8% halka sidoo kalena looga baahan yahay in ay dumarka ka qaybgeliyaan lamaanada kala duwan ee deegaanada 400% dabayaaqadii kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay daraasaadyada heer dal ah kuwaas oo lagu sheegay in ay ahaad u hooseysa tirada dumarka ay ka matalaan heerarka kala duwan ee hogaamineed waxaa lagu baaqay isla markaasina in loo baahan yahay dhibaatooyinka dhinaca la xidhiidha arrimaha doorashada marka ay khilaafaad ka dhacaan ama dhibaatooyin ay ka dhacaan loo baahan yahay in lagu xaliyo arrimaha iyo sharciyada ku saabsan iyo bayaanada ku saabsan arrimaha doorashada ku lug leh in lagu xaliyo waxaana uu socdaa guddiga qaran ee doorashooyinka iyo weliba xisbiyada siyaasadeed ee kala duwan ayaa kulan watashi oo ku saabsan arrintaasi uu uga socda magaalada addis ababa waxaana uu sheegay guddiga dhexdhexaadinta isla markaasina komishinka u qaabilsan arrimaha xalinta khilaafaadka etoobiya iyo suudaan ee dhinaca xadka ayaa sheegay in loo baahan yahay etoobiya iyo suudaan inay dhibaatadooda iyo weliba xaaladda ka dhexaysa ay ku xaliyaan heshiisyada iyo qodobada heshiisyada ee ka dhexeeya labada dal oo keliya laguna xalin karayo cabdiraxmaan sheekh cabdulaahi ayaa mar kale inoo soo koobaya khilaafka dhinaca dhulka u dhexeeya wadamada etoobiya iyo weliba suudaan oo ah mid soo jiray 18 sano ayaa muddadaasi waxaa wadamada ay dadaalo ballaaran ugu jireen aasaasi jireenna guddiyo farsamo oo u xilsaaran xalinta arrimaha dhinaca xuduudaha waxaana jira in marar dhowra guddiyadaasi ay gaareen heshiisyo ku aadan sidii arrimo oo ahani loogu xalin lahaa si wadahadala mudana midib waxa uu ka mid yahay guddiyadii farsame ee ku howlanaa kana soo shaqayn jiray xalinta khilaafaadka dhinaca xuduudaha ee u dhexeeya labada dal ee etoobiya iyo weliba suudaan waxaana mas-uulkani uu sheegaya in sanadii 1972 tirsiga taariikhda reer galbeedka ay labada dal ay gaareen heshiis ah
إن أي شام إسوي دارسي كوآدم سيدي أرمها نلوغو حالين لها وضا هذل سيدو كان لبضا كون إيا لبضا أي لبضا ودن آساسين كوميشن وحل سارن حالين تدنع خلافات كحدود أو دحايا لبضا دل إيا وليبا قدية فرسما وكشاق إيا هولهاني وحانا قدية دن إيا وليبا هولهاني أي وكشاق أي شام كل مقاري إلا سيديات كلان كواسو قبع هامبا قصو بندق قرار لأي وليبا فكرة فرسميسان أو حلو قار لها خلاف قدنع حدود إيتوبيا إيا وليبا سودان وحانا مسؤول كان أو شاق إن أي تهي إن أرنتني كلية حلوغة غاري غارو وضا هذا إيو ولبا شاقضة إيا قبتان قد يدا فرسما إيا لبضا دل حاسدو كلا مسؤول كان أو شاق إن إيتوبيا موقف كيد أو يهي مد أه إن ودان نبضا إيو ولبا وضا هذا الوضا مايو خلاف قدنع حدود إيا ودا حيا لبضا دل maamulka dhexe ee gobolkaasi magaalada Gondar ayaa waxa uu sheegay in ay dhalinyaro badan iyo waliba shacabka qaybaha kala duwan ee maalqabnadu ay codsiyo kala duwan ay soo gudbinayaan maamulkaasi si ay u qayb qaadan lahayn dhismaha mashruuca seerada loo magac daray gorgora ee laga dhisayo deegaankaasi magaalada Gondar warbixintan waxa noo soo koobaya Nimcaan Ismaan wali waxa soconaya dhaqdhaqaaqyada lagu hirgelinayo mashruucyada kor loogu qaadayo qaybo badan oo ka mid ah bilicda dalka si loo soo jiito isla markaana loo abuuro ilaha kala duwan ee dhaqaalaha laga helo dalxiiska gorgora wanji iyo gosha waxa ay ka mid yihiin mashruucyada laga hirgelinayo dalkani Ethiopia mashruucyadan ayaa hadaba ah kuwa kor u qaadaya dakhliga uu dalku ka helo dhinacyada dalxiiska gorgora waa mashruuc lagu sameeyay dacalka harada Tana mudane warku hayla Mariam oo ah gudoomiyaha gobolka bartamaha Gondar ayaa waxa uu sheegay in ay soo badanayaan maalqabnada kala duwan ee raba in ay maalgashi ku sameeyaan goobaha dalxiiska mashruucyadani ayaa waxa laga filayaa in ay shaqo ka helaan dhalinyaro fara badan oo deegaanka ku nool geestoodana shacabka ku dhaqan gobolka bartamaha Gondar ayaa waxa ay sheegeen in arintani ay tahay mid xal u noqon karta da'yar fara badan oo ay amal la'aan haysato ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolkaasi ayaa waxa uu tilmaamay in kasta oo mashruuca gorgora ay sidoo kale jiraan mashruuc kale oo horumarneed oo tiro badan kuwaasi oo uu sheegay in ay rajaynayaan in muddo kooban ay ku soo gabagabeeyaan waxa uu tilmaamay in mashruucdani ay yihiin qaar waxtar u yeelan doona qaybaha kala duwan ee bulshada si kastaba ha ahaatee si loo hirgeliyo mashruucyadani horumarneed ayaa la tilmaamay in loo baahan yahay dakhli gaaraya 6 bilyan oo bir qaar ka mid ah shacabka u dhashay deegaanka Soomaalida ee ku nool magaalada Addis Ababa ayaa ka hadlay isla markaasina in heshiiska deegaanka Oromada iyo waliba deegaanka Soomaalidu ay u galeen sidii ay wada shaqayn lahaayeen dhinacyo kala duwan saka shalahayeen ay si weyn soo dhaweynayaan imika ka horna ay dhibaatooyin iyo waliba isku dhacyo ka dhex abuur jirtay xukuumadii hore ee ka talin jirtay dalka isbeddelka kadibna arrimahaasi laga gudbay Nasruddin Xasan ayaa soo koobay isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay Ethiopia waxa uu keenay in ay sii xoogaysato isdhexgalka iyo iskaashiga qoomiyadaha ku nool waddanka Soomaalida iyo Oromadu waxay ka mid yihiin qoomiyadaha degga Ethiopia balse isbeddelka ka hor la kala dhex dhigay colaadaha iyo dhibaatooyin aad u badan tan iyo markii dalkeena laga xaqiijiyay isbeddelka waxay soo saraya heshiisyada ku dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo inay wada xaq si wada jir ah ku xaqiijiyaan barwaaqada dalkeena qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Addis Ababa oo wareysi siiyay telefishinka qaranka ayaa waxa ay nooga warrameen aragtida ay ka qabaan barwaaqada in la xaqiijiyo iskaashiga u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Faisal Sheekh Maxamed Yasiin waxaan muwaadin u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia waxa weeye sida aad su'aashaada weydiisay markaan kaga jawaabo dadka Soomaalida iyo dadka Oromada waa dad walaala ah oo jaar ah oo in badan magaran soo wada yaalay oo in badan ganacsi iyo guur iyo dhalasho iyo deegaan ka dhexeeyey marka isbeddelka wixii ka horreeyey waxaa la dhex dhigay colaado iyo magaranaysaa iyo dhibaatooyin iyaga ayna shaqo ku lahayn wixii isbeddel ka dambeeyey isdhexgal baa yimid isdhexgalkii yimid waxa weeye ganacsiga iyo muxuu ahaa iyo iswadaarsiga badeecooyinka ka baxo labada deegaan aad baa looga faa'iiday dadku isdhexgaleen waa isdhex mara si walaalnimo ah oo wanaagsan oo mucaamil wanaagsan ah ayay u tacaamulaan xagga ganacsiga waxaa la yidhaahaa aniga magacayga Muna Axmed Nuur Yuusuf waxaan deganahay Addis Ababa waxaan deganahay Maganaaya xaafadaas boolina waxaan ku leeyahay meel shaqo oo aan ka shaqeysto marka xiriirka Oromada iyo Soomaalidu markii hore ma fiicnayn
siyaasadda hore isku dhufadkeedii awadeed bayna u fiicneen imika laakiin aad bay u fiicantahay xirirka oromada iyo Soomaalidu waayo way is dhex joogan way is dhex degan yihiin way kala ganacsanayaan si fiican baa la isu dhex maraya dad walaalo markii horeba is dhex mar jiray kala guursan jiray isku deegaana bay ahaayeen laakiin siyaasadda isku dhufatay imika laakiin alxamdulillaah waan fiicanahay si fiican dariskayga dhan waa oromo aniga waan dhex deganahay waxaba yaraatay la ii dirsadaana ma jirto waan ka dhex ganacsadaa marka aad iyo aad bay u fiican yahay magacayga maxamed reele leedahay hadda adis baan deganahay muddo hadda 2 sanadood ah marka waa run sidii hore maad arkayd arrimahani in waqti dheer dadku ay isku dhici jireen in haddana laakiin hase yeeshee in oromada iyo soomaalidu waa in dad midata in dhibaatooyin inkastay dhibaatooyin dhici jireen dadku way xallin jireen odayaal baa jira wax kasta baa jira laakiin maanta maad aragtay isbeddel wanaagsan maadaama uu yimid ay dawladuna ay maad aragtay ay tallaabo ka qaadatay wixii dhibaatooyinkii hore maad aragtay dhibaatooyin sameen jiray maanta wixii oo dhan isbeddel wanaagsan isbeddel fiican buu dawladda ay la timiday marka bulshadan maad aragtay maxaa la yiraahdaa ormada iyo Soomaalidu waa dad midata magacaygu waxaa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cabdi waxaan ku magacdheer Cabdiraxmaan Karama waxaan u dhashay waan ka soo jeeda deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka Daawa degmada Mooyale xaafadda Labaad baan deganahay in mudaba adigu marka laga hadlo xiriirka Soomaalida iyo ormada marka loo eego xukuumadii ka horeysay xukuumadda isbeddelka waxaa jiray dhibaatooyin fara badan isku dhac shacab baa jiray dagaal soo kuya jiray dhibaatooyin aad u weyn baa jiray dadka dhibaatooyinka ka soo gaareen laakiin isbeddelka waqtigu yimid kadib sidii xukuumadda madaxweyne Mustafa uu madax ka noqday dadku waxa timid nabad baa timid isku dhacyadii ma jiraan dadkii la dhibaateen jiray ma jiraan dadkii la iska xiriir jiray ma jiraan haseeshe waxaa jira dhibaatooyin kale oo weli dadka u muuqanayn laakiin bulshadu ay aad u saameysay waxaana ka mid ah ha noqoto bulshada magaaladaas degan ama kuwa xoolo dhaqatada waxaa ka mid ah waxaa jira gaab aad u weyn baa jira xagga marka laga hadlo tusaale ahaan magaalada Mooyale muddo badan baa waxaa ku dagaalamay qoomiyadda oromada iyo Soomaalida oo daris ahaa waxaana ka dambeysay conflict-kaas inta badan arrimaha siyaasadda ayaana ka dambeeyay laakiin sidii xisbigan barwaaqo ama PP loo asaasay waxaa muuqatay isku soo dhawaansho marka loo eego xagga maamulada gobolka iyo kan xuglabada xukuumadoodba maadaan hididiilo wanaagsan ayaana meesha ka muuqata iminkana anigu saanu imidada waxaan joogaa 1 week baan halkan joogaa 2 berikoorna waxaa halkan adsaba ku shiray labadii madaxweyne ee xukuumadda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa iyo Shimalis Abdisa iyadoo laga wada hadlay barnaamijka wadajirka horumarka la yiraahdo ama gaar-limaadka fahamxaariga lagu yiraahdo oo barnaamijkaas runtii horey uu jiray inkastoo sidii loo baahnaa bulshada loogu adeegin haddii la soo celiyo aad buu fiican yaban oran kara waayo aniga xilligaas waan ka qayb qaatay barnaamijkaas fulintiisa marka barnaamijkaas horta haddii la fuliyo sidii loogu talagalay haddii lagu fuliyo waa mid bulshadu gaarsiin kara horumar aad u weyn matalan haddii Mooyale kalato waxa ka jira baahi xagga biyaha ceelasha biyaha laga cabana deegaanka Soomaalida ay ku yaalaan Soomaalidina way ka qatan yihiin runtii waxaa loo baahan yahay in dadka si cadaalad ah lagu maamulo oo resource sharing loo sameeyo waxay sidoo kale sheegeen shacabka in fikradahooda iyo aradooda ka dhibtay isla markaasina heshiiska kama dambeysta isla markaasina isbeddel ka dib kaana qaaday ee Soomaalida iyo shacabka oromada isla markaasina uu yahay mid wax weyn ku soo kordhinaya labada dhinacba markale iyo nasadin adbad ma santay bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax waxaan deganahay magaalada Togo Jaale magaalada xuduuda ganacsiyeedka ayaan deganahay haddii aan magarna saadabadeetana ka waramo xiriirka oromada iyo Soomaalida waqti dhexdii ahayd aad buu xumaa maanta aad buu 100% wanaagsan yahay labada madaxweyne aad bay uga shaqeeyeen madaxweyne Mustafa iyo madaxweynaha oromada wallaahi dadkii walaalihii caadigii ee bidii jir jiray baa soo noqday
ادي اد بعض قفر حسا مركا ضرت قصر الحمركا مقرن سا وضع شقين تا ونحن كورا حديد كونا كتنا كده حيا بقول كبا بقولات بي ونكسين ادي اد بوفي عند هاي ان بلشدا وحنا نو كبو بابن لها الدولة دا ان يسيح وتشسو ما دتك حدودها الدجن اسرح قل كودا ايو وحي وناتشين يسا مشاريع دا لقى السمين ايا وحي وطر يسا فائدة بدن ان كفا ايديستان او دتك شعب كان وحنا نقو باقي ان كفا ايديستان ادي قيدا لو سمين ايو ايه هشيس كاس هشيس كاس نمد وارين ولاهي نوغردغان الهي كبرينا او اي دتكو كنا اللوضان دورن ادي ادبن نبض دوروين وقلان هاي anu waxaan aad iyo aad dadka u danaynayaan inay nabad ka dhaxdhacdo oo dadku is dhaxmaraan ganacsadaan si fiican uga shaqeeystaan marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayna u taageerayna haweenka ahaan una taageersanahay dawladda ugu gubaabineyna inay dadaalkay wado ku sii wado laba laabtana waxay ka tari doonaan waxa weeyday waa labadii walaalahay jaarkayd umba dadar galniya ganacsigoodi is dhaxgalkoodi marka way ka faa'iideen labadooda ka faa'iideen Soomaalidu waxa weeye waa deegan Balaarbay degantahay waa deegan kalabaad Itoobiya een waxay dhinac ku hayaan xeebihi een Berbera Djibouti marka een waxay u baahdaan waxay ka keensanayaan deegaanka Oromiya Oromiya deegaan waxay u baahdaan waxay ka keensanayaan degdaha muxuu aha bariga Afrika ee Soomaalida deegaanka Soomaalida ee waddanka Soomaaliya jaarkanahay marka maadaama aniga la seen dhaxmarayo oo ma garanaysa labadii deegaan ay isku mid yihiin dad walaal ay yihiin oo dad ma garanaysa guurkii iyo jaarnimada ay ka dhaxayso waxa way xabadan kala faa'iideen xabadan kala faa'iideen ganacsiga ugu horeeyo islaagalka bulshada ugu horeeyo waxa ugu horeeyo ku xigo muxuu ahaa in abuurista kalsoonida walaalnimo in wax walba qabsado in magaranka amaah is qabsado in horumarka wadanka laga wada shaqeeyo in nabadgelyo laga shaqeeyo wax badan laga faa'iideeyaa ha insha Allah duulayda garsiyo dawladdu wax fiican talaabo fiican iyo qaadatay laakiin talaabadani laga yaabo wax fiican haddii arrimaha ay oo kale ma darte ee hore u dhici jiray inuu dhicin haddii heshiiskani waliba waa heshiis aad u fiican oo wax fiican oo ka soo bixi doono iyan isleeyahano ha insha Allah taana ma darte qofku waa horta anagu dad bidaa tanahay ee inkasto meeshan doona hadan joogno inaan isgarab qabano inaan isgargaaro on ma darte in haddii ay ganacsi noqoto haddii maadartay barwaaqadani ee noqoto wax kasti qofku inuu maadartay meel kasto joogo inuu dad midaatay yahay inuu maadartay afku ama qabiilnimadu ay kala saareen marka waxaan xasuusanayaa in abwan in Hadraawi leeydahay wuxuu yiri dadkani waa eray iyo lahjad waa eray kaliyata iyo lahjad marka barwaaqadani dadkani maadartay in aan insha Allah wax fiican ay dadku ka fikiraan meel fiican ya ildeer inay wax ya in iska ilaaliyaan waxaan oo kale inoo mar labaad uu soo noqon iyan bulshada aanu de xageyga fariinteeda u gudbinay boqolkiiba boqol waxaan soo dhaweynayaa heshiiska ay gaareen labada qoomiyadood ee walaalaha Soomaalida iyo Oromada ka dhalinyar ahaan waxay nooleedahay door muhiim ah maadaama la gaaray horumar dhanka isdhexgalka oromada iyo soomaalida soomaalida iyo oromadu waa dad walaala waa dad isdhexgala waa dad wax wada cuno waa dad isku diira markastana waa dad walaala marka ka dhalinyar ahaan waxaan aad iyo aad boqolkiiba boqol ugu farxay sida fiican laysku dhexgeliyo oromada iyo soomaalida ayna isku dhexgeliyeen labada madaxweyne ato mustafe maxamed cumar iyo shamali sadiisu aad baan ugu faraxsanahay inay isdhexgalaan wallahi aad iyo aad waxaan gudbinayaa kiyo imika horba u wanaagsanaa magaalada ganacsiga togo jaale waxa ay ahayd waqtiyadii magarna saadibeedna xukuumadii aadka u qalloocay ay ka shaqeyn jireen dhulkii la badbaadiyay ummada bangiyada hay'adaha dawladda dadka ajnabiga ee ku dhaqma oromada ama cid walba amxaarada cid kasta ku dhaqa magarna saameelihi la badbaadiyay koob lambar koob ahayd imikana ganacsiga aad iyo aad baan waan sii xoojinaynaa waanan u soo dhaweynaynaa dadkaasi ganacsanaya xidhiirkooda iyo nidaamkooda magaalada soo markaan midna aad baan ugu farxay sida wanaagsan ee loo magaran sadabeedna loo wada nool yahay loo wada magaran shaqaysanayo raalli la iskaga yahay wax dhibaato iyo wax midnaba aanay jirin marka aad iyo aad bay u fiican tahay ahmeed weyn bayna nooleedahay haddii la yidhaahdo insha Allahu xidhiirka magaran sadabeedna wanaagsan ee dhexmaray siiba oromada iyo magaran Soomaalida waxaa looga faa'iideysan karaa ummadii oo isdhexgasha oo dee qof kastaba dhaqankiisa uu dhaqanka kala baro dhaqamada oo nin waliba isagu dhaqankiisa respect gareynaya ka kalena dhaqankiisa respect gareeyo wada shaqeynta xagga ay ka iman kartaa
قد أهان دولد وحي ودا قرشيال إلي برنامج كدوان وكر لغو قاديو إسكاشي قرد حي الصومالي دي أورمادا تاني وحي وحكتر الدونتا إن دلكينا إتوبيا لغا حقيقيو برواقضة لهيك سنية أسر الدين حسن تليفيشن كقرن كي إتوبيا عديث أبوا booliska federaalka ayaa kiiska oo maxkamada horkeenay kiiska ay ku jireen in subxaat naga iyo waliba 9 qof oo eedaysanayaal oo isla markaasina gacanta lagu soo dhigay waxana sidoo kale la sheegayaa kiiska subxaat naga iyo waliba baaritaankooda lagu wado la sheegayaa maxkamada xirka koobaad ee federaalka ayaana horkeenay isla markaasina booliisku waxa uu soo bandhigay war kiisaska iyo waliba cadeymaha inay ku lug leeyihiin hawlgalkii isla markaasina rabshadihii ay ka kiciyeen deegaankaasi Tigray isla markaa soo bandhigay waxaana soo kale police commissionku oo baaritaankiisaasi ku codsaday maxkamaddu inay ila 14 maalmood oo dheerada ay siiso si xaqiiqno iyo baaritaano dheerada uu soo qabto hay'adda qaramada midoobay ayaa ku baaqday in loo baahan yahay oo beesha caalamku ay gacanteeda u fidiso dalka Madagascar ee dhibaatadu ay